tahay in marada madow ee lagu daboolo kacbada sharafta leh ee loo yaqaan kiswat al-Kacba ay tahay mid si taxaddar leh loo farsameeyo laguna bixiyo hanti dadaal aan la qiyaasi karin. Maradaas waxay astaan u tahay daahirnimada, sharafta, weynaynta iyo xurmada gaarka ah ee leedahay guriga Alle. Laakiin ka waran haddii aan kuu sheego in isla maradaas loo hadiyeeyey ninkii fuxshiga, dhaqan xumada iyo tacaddiga carruurta yaryar iyo gabdhaha aanan qaan gaarin ku caanbaxay inuu si xoog ama xeelad ah kula tunto in akoonnadiisa qaar ka mid ah wala baxay magaca Baal. Haddaba haddii aan dib u eegno taariikhda Baal, wuxuu ahaa magac sanam hore oo lagu caabudi jiray deegaanada Shaam. Dadka sanamkaas caabudi jiray waxay caan ku ahaayeen dhaqamo argagax leh oo ay ugu weyn in ubadka yaryar loo sadaqeeyo, iyadoo carruurta iyagoo nool lagu gubi jiray dab si loogu dhawaado sanamkaas. Maanta waxaan ka sheekayn doonaa ilaa hadda faylasha Epstein ay bannaanka keentay wasaaradda cadaaladda Maraykanka iyo xogaha ugu khatarsan. Soomaaliya maxaa laga sheegay iyay ahaayeen dadkii ugu caansanaa ee jasiiradda dhaqan xumada kula kulmi jiray Epstein. haddii aad nagu cusub tahay fadlan nagu soo biir, muuqaalkana like saar, aragtidaadana nagula wadaag kommentiga. muddo 20 sano ku dhow, Jeffrey Epstein wuxuu ka mid ahaa shakhsiyaadka ugu khatarta badan dunida. wuxuu ahaa qof noloshiisa u kala qaybsan tahay wax iska cad iyo si madow oo aan la fahmi karin. bilyaneer aan si cad loo ogeyn meesha uu ka keenay hantidiisa, qof aan lahayn taariikh ganacsi oo muuqata, balse farta ugu yeeri jiray dadka dunida ugu awoodda badan. markii uu ku geeriyooday xabsiga Manhattan sanadka 2019, dad badan ayaa u qaatay in sirtii u kaydsaneed uu la dhintay. laakiin bishii Janaayo ee sanadkan 2026, dukumeentiyo malaayiin bog ah ayaa dunida loo soo bandhigay. dawyaaqadii 70-aadkii, Epstein wuxuu ahaa arday jaamacadda ka haray, balse leh hami waali ah. isagoo aan shahaado haysan ayuu macallin ka noqday dugsiga Dalton ee magaalada New York. halkaas ayay uga bilaabatay casharkiisii koowaad inuu carruurta dadka waaweyn saaxiib la noqdo si uu hadhow danta uu leeyahay uga fushado. markii shaqada jaamacadda laga ergay, ma uusan quusan ee wuxuu maamula hantiyeed u noqday bilyaneerka Lex Wexner. Hantii 90-aadkii, Epstein wuxuu dhisay boqortooyo weyn oo adduunka inteeda kale sirteeda ka dahsoon tahay. wuxuu iibsaday guryo ku yaala Manhattan, Paris iyo jasiiradda caanka noqotay ee Little St. James. jasiiraddaas waxay noqotay xarunta dembiyada. waxay ahayd meel loogu talagalay rakaato, sawiro iyo muuqaalo laga duubo madaxda caalamka si loogu haysto insurance ama caymis looga dhigto haddii Epstein dambiye lagu soo oogo. Epstein ma ahayn kaliya nin dambiile ah, wuxuu ahaa dilaal u adeegay nidaamyo sirdoon oo caalami ah. waxaa halkaas ka dhici jiray wax aan maskaxda soo qaban karin. gabdho yaryar oo qaarkood jiraan 14 sano ayaa loo keeni jiray Epstein iyo saaxiibadiis. waxaa ka mid ahaa dadka magacyadooda ay faylasha ka soo muuqdeen madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, Prince Andrew, walaalka dhaxal sugaha boqortooyada Ingiriiska, iyo ganacsato waaweyn oo caalami ah sida madaxa shirkadda DP World ee gacanta ku haysa dekedda Boosaaso iyo Berbera. in magaciisa lagu dhex arkay xiriirada lala xiriirinayo nidaamkan waxay muujinaysaa in shabakadani ay ahayd mid ku dhex milantay dhaqaalaha, siyaasadda iyo awoodda dhulka Soomaalida. dhinaca Soomaalida, xogaha soo baxay waxay tilmaamayaan in Epstein uu lahaa gacmo u joogo gudaha Soomaaliya. waxaa la sheegay in barnaamijyo loogu magacdaray Khayri, gaar ahaan waxaa farta lagu fiiqay maamulka Somaliland iyo dugsiga caanka ah ee Abaarso. magaca aqoonsi raadinta iyo waxbarashada waxaa loo isticmaali jiray in arday Soomaali loo qaado dalka Maraykanka. sanadkii 2008, markii Epstein lagu helay dembigii ugu horreeyay, nidaamka cadaaladda Maraykanka ayaa u fidiyey xasaanad. sababta waxay ahayd waxaa la sheegay inuu ka tirsan yahay hay'adaha sirdoonka oo ka sarreeyo sharciga caadiga ah. 10 sano oo kale ayuu sii shaqaynayay isagoo isticmaalaya magaca jaamacadaha sida Harvard iyo MIT
si uu isku qariyo. Wuxuu ahaa nin u muuqda cilmi baari iyo deeq bixiye, laakiin hoosta ka sii watay howlihiisa argagax leh. Sanadkii 2019 markii ugu dambeysay ee la xiray, ma uusan helin fursad kale. Agasta 7 waxaa meydkiisa laga helay xabsiga dhexdiisa. Inkasta oo la yiri wuu isdaldalay, haddana malaayiin qof ayaa aaminsan in la aamusiiyey si uusan u kashifin madaxda caalamka ee uu rakaatada ku hayay. Ilaa hadda dhimashadii Epstein kadib, waxaa soo baxay iimaylo la isdhaafsaday kuwaasoo xambaarsan eedeymo naxdin leh oo ku saabsan xadgudubyo bini'aadanimada ka baxsan oo lala xiriirinaya madax kala duwan sida madaxweynihii 41 ee dalka Mareykanka George Bush. Eedeymahan oo ka yimid dad sheegay inay dhibanayaal u ahaayeen falalkan. Dhibanaha markhaatiga ah ayaa ku eedeeyay madaxweynihii hore inuu u geystay tacdiyo jinsi oo ba'an. Waxaa intaa dheer in dhibanaha la sheegay in adimaha looga jaray seef. Waxaa kaloo uu sheegay in goobtaas lagu dhex dilay ilmo yar, laguna sameeyey falal arxan darro ah oo ay ka mid tahay in ilmihii yaraa caloosha mindhiciraha lagala soo baxay oo ayna cuneen dadkii goobta joogay. Sidoo kale waxaa la soo wariyey in sanadkii 2017 ganacsato u dhalatay dalka Imaaraadka Carabta oo lagu magacaabi jiray Aziz Al-Hamdi ay agaasintay rarista 3 qaybood oo ka mid ah marada madow ee lagu daboolo kacbada sharafta leh ee loo yaqaan Kiswat al-Kacba, iyadoo hadiyad ahaan ugu dirtay Jeffrey Epstein oo ahaa nin caan ku ah dambiyada kufsiga iyo ka ganacsiga carruurta. Eedeymahan ayaa qayb ka ah sheegashooyin muddo dheer soo jiitamaya oo lala xiriiriyo dadka saameynta weyn ku leh siyaasadda iyo ganacsiga caalamka intooda ugu tunka weyn.